munaasabad lagu maamuus ay sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii laga furay macahadka hilaalu dacwa ee magaalada jowar ee caasimada maamulka hirshabeelle. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, ganacsato, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada jowar. Sidoo kale waxaa asna kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka hirshabeelle iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hirshabeelle. ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay doctor cabdiraxmaan maxamed xubeydi oo ka socda jaamacadda daarul culum faraceeda magaalada muqdisho ee xiriir la leh macahadka hilaalu dacwa ee magaalada jowar. ustaad axmed, mas-uulka iyo maamulka ka ah, aanu mahad ballaaran u celinaynaa wanaaggii iyo dadaalkii iyo dhabar adaygii uu muujiyey ee hawshaasoo dhan oo dhabarka u ritay. Marka hadalka akhyaar baa iga dambaysa wasiiru dowlaha fadhiya ustaad abubakar ode saakaba aan la kulanay oo cajiib sida lagu soo dhaweeyey anagu xoogaa meeshaan ka yara nimid oo kale halkaa inaan u dhaafama doonaya rag akhyaaraa jooga. Laakiin ustaadka wasiiru dowlaha habilxaqiiqa qof walbaba marka aada la kulanto meesha uu taagan yahay iyo maqaamkiisaad fahmaysaa. Hawlaha ay hayaanna ilaahay ka abaalmariyo, khayrkoodana ilaahay ha badiyo. Waxaan rajaynaynaa halka ay joogaan waxbarashada joogta iyo madaarista joogta guud ahaan inay kusii dadaalaan oo dadaalkii ay muujinayeen ay horey usii wadaan. Sidoo kale waxaa isan dhankiisa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka hirshabeelle Nuur Xaanshi Warsame. xafladdan galabta dhacday inay dhacdo ayaan muddo ku wada hawlanayn, ayna ahayd arrin waajiba inaan kala shaqayno dadka dacwada ka shaqaynaya culimada diinka. Waxaan ahay wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta hirshabeelle. waxaan usoo warwaray xaflad jacaylkeed ma ahayne, waxaa i keenay oo gurigay igasoo waday saacaddan kulaylkan u imid waa dacwada iyo diinta jacaylkeeda. xasan dhankiisa ka hadlay agaasimaha macahadka hilaalu dacwa ee magaalada jowar axmed maxamuud cali axmed tooba. muddo hal sana baan shaqaynaynay, macalimiintuna waxay u shaqaynayeen si maaragtay mutawaatir oo runtii aad maaragtay u fiican, iyadoo maaragtay aan is adkeyaynay in macalin waliba uu kaalintiisa kasoo baxo, oo ardaydana insha allahu taala ku dadaalayna inaan duruusta fahamsiino. madarasadu maadooyinkeedu waa diini iyo maadiba isugu jiraan. ardayga ka bartaamo ka midana waxaa u suurtagelaysa inuu isla helo aqoontii maadiga loo baahnaa ee gobolba waxbarashaa laga heli lahaa iyo tii diinta inaa iyada ula jirto, labadaasu wada jiray isla helaya. dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hirshabeelle abuukar xasey. runtii hadal ma dhinna oo raggii horeeya dhameeyey, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare hirshabeelle, waxaan ka hadlaa laba qodob. qodobka koowaad waxa waaye inaan mahad celinno madarasadaan la yidhaahdo hilaalu dacwa oo runtii usoo hijrootay ama usoo qasaday inay timaado hirshabeelle. sidaan ka arkaya hadda munshuuraadka nalo qeybiyey inay laba farac kuleeyihiin jowhar iyo beledweyne. ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa, waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay inay ka shaqeeyaan caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle jowhar. liibaan cabdulle maxamed liibaan lakimaanista rt v jowhar.